Masa mie. Oke. Ada iku dak ada. Allah. Wa isku jiibayaan ka war. Aada iga timid ana xataa iga timid isku jiibayaan ka war. Xayawaanka kaliya oo caadada ka timid kibiliga waa la dhahay aniga hadda kor. Chemistry aan ku qaato waa 10 lay dhigaya ku qaato. Baawla jimaala mas chemistry aan ku qaato. Hatta aniga isku jiibaysiin miya. Ramadaan ka rati meena ka dhumatiin miya. Ramadaan ka rati ina ka dhumatiin meela waa idin jiida. Ma ibaara soomiisay sunnah niga qasay. Ya, ilaahay ka cabsatay hadda toobada waa yaqiin cunuga yaris ka soo dhaaya u jiiday. Saale saga jara waxa. Saale saga jara. Minaa ee mato isku ugta oo qalbiga miska halaysan tahay. Ramadaan waa rabbiga inay ka cabsato. Dib u soo laabo. Dumarka ayaa laga buubinta doorka ku maqan tahay. Balaaya gara ku wadde. Saasaa la wareegay. Rabbiga waa ku furanta Ramadaan waaye. Raad kalaad ku socotahay. Kaas waa tagay ku fasaad. Nuhis marro jaray. Jinniyaad qabtaa. Hashiig. Waa isku dayahayna. Dabaq beer. Iga taga. Dalkeena dagaal wuxuu uga socdaa waxaaba tahayba. Saana isku caynisiin meel ma gaarisiin ba. Caadi iska dhigarno oo nalee calaamaha ku dabartay. Dalkeena nabad ka dhalama inoo nabad ka dhaleen yaa muug. Da'irtiisina dhisi lahayn loogu talagalay. Aasta oo qulqulaysa sankii dad dooratay. Dhagihiina dooratay gacmiin wax ku hadlaysay. Arag. Kaaga sii daran. Wuligay ma arkin in kaca oo caataa ma arka. Kulli waa wada xay. Neefka waxaa dhiri quraan laga tumaa. Urgiga. Dhag, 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 dhag. Asuu cayilahan iyo sidoo rikalo ku kudan. Beerkiina aad taqaan afar xayisii aa meesha lagu reego fiir anoo kala arag anoo kala waree habeen rabsada horra waxaan ku riyooday kontan gabdhada ay raacdeysaan ku riyooday ee ragga dhamaan baxayeen ee anii raacdeysaan ugu gobayna ku riyooday meel ma lagu dayaca meel xuma ma lagu dayaca war soo laabta sida taali arafeen dalka waa nabad uu ku leeyso nabad ku noqlay nabad adoo kaloo ka noqlaya nabar ka soo baxay naxdin allah uu amur niidaan naga jibisa nafta allah kaaga inta u socotiin war nafaqadaana la gurta oo gabdhaha dalka buuxana la gurta inta ugu biiraysa dadka naga badiyire qaarkaaga caara ruugto ilaahay ku reexday faqburaalo iga tag baaya ku washay saddex meeshaana mashaqay la kumeen mid gaaban iyo laba dheer si ku gudbiyay la ihin gaabkii aqli keenay ka wuu siibtay suubriya tolow ka wuu siibtay garba dabaal rabiya maya inta aadi luuq yari soo hela ka waraso ka soo baxay nin gaaban aqli yar loo daay heshiin xitaa kooma shoo dhiga sixirumi waa soo laabi xukuud yah mukhaana u diribay macna hooyay wuxuu aqli yaraa ilaa safarka gudbiye xasu mursiyadana ayuud hooyay kama gurbad badbaadsa wuxuu aqli yaraa nefa kiyadeera arag inta luuqa ka bixay asna loo soo qaatay argade waa la gudbay xirigiya ku gaabsan mar labaad dhiga yaa biiba ku jiray xun ka dheefi bucaad uu dhax lugu yorbo oo qayb waxa neefsana oo saddex tagna afrikaan aqla ma lahore looy isku mid aan dadkaas loo qan yar yaa u diidan oo qayb aksa kan kala soo gudbiraasna qorto u taagu haa heshiigan